kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meelkastoo joogtaan ku soo dhowaada tabinteenna wararka ee sahal t v warbixintan haddui eebaraalli ka noqda waxaan ku dul istaagi doonaa kaamka qaxootiga koloji oo ka tirsan degmada dhadhabane ee gobolka faafan halkaas oo muddooyinka u dambeysayba laga soo sheegayay cudurka daacuunka oo ka dilaacay iyo cudurro kaloo isbiirsaday koloji oo ah xidho qaxooti ayna ku dhaqan yihiin dad barakacayaal aha oo iska danyar aha markii horena laga soo barakiciyey dhankaas iyo belbeleet iyo bartamaha oromiya ayaa lagu soo daadiyey qayb ka mid ah gobolka faafan ee deegaanka soomaalida taniya wakhtigaasi barakacoodii wixii ka dambeeyey xehada qaxootiga dadka ku dhaqan ee kolooji ma aysan helin wax daryeel ah ay u fidiso dowladda deegaanka soomaalida waxayna hadda wajahayaan xaalado macluul oo aad u xoogan sida wararka aynu ku helinno dadka ku sugan xeradaasi qaxootiga eekolooji ayaa marba marka ka dambaysa xaaladooda nololeed ay hoos usii <muchos> dhacaysaa <muchos> waxayna wajahayaan xaalada aad u adag wararka aynu ka helino qaxootiga psikholoji ayaa waxay sheegayaan in cudurka daacuunka uu saameyn ballaadhan ku yeeshay kaasi oo inta badan caruurta markaasi dhalanaysa ku dhufanaya waxaana lagu soo waramayaa in dacati weyn ay halkaasi ka jirto markii hore waxaa la sheegay in dadka qaxootigani ku sugan ay ula soo carari jireen shakhsiyaadka ka xanuunsada dhanka magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka halkaas oo caafimaad looga soo raadin jiray haddana waxaa lagu soo warramayaa in xukumadda deegaanka ayna dheg jalaq u siinanin islamarkaana ay dhagaha ka laabatay kaamka qaxootiga ee qolleji oo deegaan ahaan ka tirsan deegaanka soomaalida ayaa waxaa moodaa in xukuumaddu ay iska indhatirayso waxayna xukuumadda deegaanka soomaalida ay dhammaanba gabtay waajibaadkoodii ka saaraa dadka shacabka ahaa ee ku sugan qaxootigaasi iyada oo horay looga soo barakiciyey dhankaas iyo oromiya islamarkaana laga soo raray beerihii iyo weliba guryihii ay halkaasi ku lahaayeen ee muddada dheer ay kusoo noolaayeen ayaa haddana markaay isdheheen dadkini iyo soomaali ayaad u imaateen waxa ay ku noqotay kadar oo dibi dhal barakacayaasha qolloji ayaa waxaad moodaa in ay ku dhammaanayaan meel laba deegaan dhexdood ahaa iyagoon dhannana aan u ciirsanaynin laakiin dhanka deegaanka soomaalida usoo hanqaltaagaya oo islahaa dadkiinii soomaalidahaa ayaa ka soo agdhowaateen oo dhib iyo dheef oo aad la qaybsan doontaan si kastaba haatee isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dilaacay daacoon iyo shubanbiyood kaasi oo ku dhuftay dhammaan haweenka iyo dhallaanka yaryarka aha waxaana la sheegay in dhimashadu ay joogto noqotay mana jirto wax daryeel caafimaad ah ooay haystaan dadkaasi xidhada qaxootiga ee qollaji ma laha isbitaal caafimaad oo lagu daryeeli karo ilmaha shubanbiyoodka iyo daacuunka uu dilayo waxaana lagu soo waramayaa in qaarkood loola soo cararay dhanka isbitaalka weyn ee jigjiga ee riberaal hosbital kaasi oo la sheegay in albaabada laga furi waayoy qaarkood arrintan ayaa waxayna noqonaysaa murugo iyo walwal ku sii badanaya barakacayaasha danyar taha ee qolloji xukuumadda deegaanka soomaalida waxa ay dhawr jeer codsiyo kala duwan u dirsadeen iyagoo is uruursaday odayaasha dhaqanka ee kaamkaasi ku dhaqan waxayna isku dayeen in ay la kulmaan madaxweynaha deegaanka mudane mustafa maxamed cumar dhammaan codsiyadaasi ka imaanaya odayaasha dhaqanka ee danyarta ee kaamkaasi ku dhaqan ma jirto wax jawaab aha oo loo furay iyadoo sidoo kale xogaha aynu helin ay sheegeen in ay isku dayeen in madaxtooyada ay galaan sifa ay madaxweynaha ula fadhiistaan ayna ugala tashadaan aayahooda iyo sidoo kale danahooda gaarka aha waxayna dadkani tabanayaan in sidoo kale aysan haysanin gargaarkii bini'aadantinimo eeay ka helayeen hay-adaha ajaanibta ah kuwaas oo u soo marin jiray dhanka xukuumadda deegaanka soomaalida waxaana lagu soo warramayaa in dhammaan ay afka u dhigatay xukuumadda deegaanka gargaaradii bini'aadantinimo ee hay-adaha u n ay u marin jirtay kaamkaasi qaxootiga dadka halkaasi ku sugan ayaa waxa ay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar deg deg ahaa iyagoo markii horeba macluul iyo dhibaato xooggan halkaasi ay ka taagneyd ayaa haddana waxaa ku soo biiray shuban biyood iyo sidoo kale daacoon ku baahay dhammaan dadka halkaasi ku dhaqnaa waxayna hadda ay ku jiraan xaalad markaasi aad u adag sida wararka aynu ku helino kaamka qaxootiga ee qolloji waa qayb ka mid ah gobolka faafan waxayna ka tirsantahay degmada dhadhabane waxaana waajibaad u ka saaran yahay xukuumadda mustafe waxayna looga fadhiyaa oo looga baahan yahay in gurmad iyo gargaar deg deg ah ay u fidiyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna halkaasi looga sameeyo cisbitaallo waaweyn oo lagu dabiibo danyarta iyo dhallaanka halkaasi ku dhammaanaya dadkan oo ah dad soomaaliyeed islamarkaana dhulkii ay ku dhaqnaan jireen muddooyinkii hore laga soo barakiciyey orommaduna ay si qaab daran oo xun oo la dhaqantay kadibna ay ku soo daadisay qayb ka mid ah gobolkaasi faafan ayaa waxa ay filayeen in ay gacanta ku qaban doonaan xukumadda deegaanka soomaalida islamarkaana ay ka raysan doonaan dhulkii iyo guumaysigii lagu hayey ee markii hore ay ku dhaqnaan jireen walow dadkani ay halkaa markay joogeen ahaayeen dad xoolo dhaqato ah islamarkaana inta badan ay u badnaayeen beeraley waxayna ahaayeen kuwo qaarkood hantilayaal ahaa laakiin hantidaasi hadda ma aha mid ay wax ka hayaan dhulkii hantidii iyo sidoo kale beerihii ay halkaasi ay ka tabcan jireen dhammaan waxaa la wareegtay oromada oo markaasi hadda dhulkaasi gacanta ku haysa walow qaar ka mid ahaa waxgaradka akaamka qaxootiga ay sheegeen in guryo badan iyo boosas halkaasi ay ku lahaayeen dhammaan aysan waxba ka haysanin halka qaarka kale xoolo noolnool xoog looga dhacay hase yeeshee taasi waxay noqotay mid lasoo dhaafay haddana waxa ay magan u yihiin xukumadda deegaanka soomaalida waxaana moodaa xukuumadda deegaanka soomaalida in dhammaan dhegaha ay ka laabatay dhibaatooyinka iyo dhawaaqa ka baxaya qaxootiga si qolloji x ay wararku sheegayaan aynu ka helinno in dadkaasi hadda ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee deegaanka ay halkaasi gaadhaan si ay xaaladda caafimaad iyo shibanbiyoodka halkaasi ka jira ay ula tacaalaan ama ay soo arkaan waxaa kale oo u baahan yihiin gargaarkii bini-aadantinimo ee kale kaasi oo la sheegay in xukuumaddu ay gees uga leexisay dhanka oromiya iyo dawladda federaalk ee ethoobiya ma jirto wax iyaga uga imaada wixii iyaga la siin lahaa ama hay-adaha u n ay u soo marin jireen dhanka deegaanka soomaalidana waxa ay sheegeen in muddooyinka u dambeysayba laga goostay oysan arag dabagal dheer oon ku samaynana waxaan ogaanay in hay-adda u n-ka ay u mareyso xukuumada deegaanka soomaalida taasi oo sidii rabta ay ka yeesho ugu dambayn xukuumadda deegaanka soomaalida ee horjoogaha ka yahay madaxweyne mustafe waxaan baaq dheer u diraynaa in dadkaasi kaamka qaxootiga ee qolleeji ku sugan si degdeg ah loogu birmado halkaasna gurmed iyo gargaar caafimaadba la gaadhsiiyo daawadayaal xogaaas wixii ka soo kordhana warbixinnadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa waxaan idinka rajeynaynaa in aad muuqaalkan sheergaraysaan oo meel dheer gaadhsiisaan si, si xukuumadda deegaanka soomaalida ay wax oga qabato (بارك عياشة كام كاسي كوسوغان معلول كحوغان يسدوك على أوضة الردى سبيل بير سالي وجهها يا نبتجلي يا صاحبي)